Bismillaahi Raxmaani Raxiim walaalayaal ku soo dhawaada kanaalkeenan Faa'iida Cooking meel kastoo adduunka ka joogtiin fadlan waxaan ka codsanaynaa in noo subscribe noo like gareysaan noo share gareysaan mahadsanidin waxay maasha Allah maanta alaabtana sameysanay oo maaragtay waa hilib maasha Allah oo huuris alfornaad oo maasha Allah laga sheekay karin hadda waxaan leedahay suumadaha iyo maaragtay maalmaha guriga la iska joogo kaloona iska nasanayo kala jimcaha kale sida kala dadka qurbaha joogo kala axadaha iyo sabtida kale iska nastaan oo kale alaabta u baahnaayeen waaye maasha Allah wax laga sheekeyn kara hadda maahane waxaan leeyahay insha Allah hal isku dayo had sidii loo kariyay maasha Allah hilibka dhan sidaas oo jileecaas uu yahay isaga dhasaa u jeedin hadda asxaabi hadda waxaan idin leeyahay hadda sidii aan u sameeyana hadda daawasho wacan like iyo share kana waa adinka xaqiina bismillah asxaabi halkan waxaan ku haystaa lug waaye waa hilib lug oo maxay haato macaasinteedii wadato waaye ana lugtan waxaan rabaa alla idmo sidaan ayaan u jeexjeexayaa ayada dhan kala googoynaysaa inay isku dhaganaataan rabaa hilib kala ahaado soo markii oo maaragtay hilibkan oo kale waxa u sameysanaysa markii qof oo maaragtay martiyo kala dad martiyo kula joogan markaad rabto maanta oo kaleeto ina iska baashaashiin oo kaleeto soo ilmaha iyo odaga iyo way u baahan yihiin inta qurux badan la soo ag dhigo in maraq digaag xawaaji oo dhowr xawaaji isku darsana wax yar oo maaragtay barbarooni gaduuda waaye waxaan haystaa tuun qallalan waaye filfil ana sidoo kale halkan waxaan ku haystaa xawaaji buurbuur iyo qudaartan oo dhan oo isku dar wax badan oo ku dhex dardarsan waaye dhagaya maxay hayto geedkan waxa waaye cinnamon maasha Allah ana qolfo ma Soomaali jirha qolfihi waaye waan qudaar badan ku dardarsan marka wax yar waa soo shiidaya yar oo subaga ina basal ayaan haystaa sidoo kale marka waxaan sameynayaa intaan dhan waan isku dhex daraa waa soo shiiday marka subaga waa ku dhex darayaa tan ina xogaa yar ka jaro sababta weelkan aad u deeqinin macnaha kooda soo isku yaala ma wada deeqayo ana weelkan aan haystaa weelkan waa dhalo waaye laakiin ani bacahan had baaladana soo saaray qofkii haysta aluminiumkan inuu ku haysto waaye soo wuxuu sameynaa sahal uu si fiican kugu bislaana hilibka sameyna marka waan isku qasaaya si waxaan rabaa u marmariyo asaga dhan jirsan hilibkii maaragtay wadankeena jira neef yar dhaylaha inta iska soo gadanaan la iska waxaysan jiray hadda meeshan dhayla ma bataalaba asaga dhan waxa waa si fiican loo dhex gaargaarsiyo oo maaragtay asaga dhan si oo u gaaro maaragtay carafta dhan cusbada sidoo kale iyadan gaarto waaye sababta cusba aniga madar maraq digaag waaye
laakiin qofka cusbo ku darsana cusbo ku darsan karaa. ani booski cusbada mar kastaaba maraq digaagan gashadaa. weelkiisana dhex gelinayaa. lugtan dhinacan ku fidiyo waaye. dadkii kale ka jaray waa kana dhan meeshaan saan u wada gelinayaa. qof walba weelku haysto ku haysta kara, laakiin kana aniga dabool uu leeyahay saasaan rabaa inaan ugu umuteeyo. subagahan korka uga sii shubayaa si oo maaragtay carafta ugu noqdo. ilaahay markii subag waa iska jecelahay inaan wax ku carfsado. caleentana waa la gelinayaa iyadana si maasha Allah caraf ugu noqoto. soo hilibka hadda wuxuu kugu soo baxayaa maasha Allah hilib aad u caraf badan. basashana waan ku daraa asagana sidoo kale. mar kale ayaan korka ka saarayaa. hadda foornadan soo gelinaa. insha Allah taal foornadan soo gelinayaa intuu u baahdo saacada hadhow inii sheegayo intuu hoos ku jiri karo. waa ka soo saaray kuleel badan maasha Allah sidaas ku soo baxay u jeedin. 1 saac iyo bar ayuu ku soo jiray. qofkii rabaana intaas ka badan wuu ka waxaysan karaa sababtoo ah waxaan jeclaa mar kasta inuu hilib ku jilaac uu noqdo. laakiin qofkii raba hilibka inuu jilaac ka noqdo dadka qaar waxay jecel yihiin hilibku inuu yahay hilib garow ah oo macnaha aad u bislaanin inuu yahay ee rabaan. marka qofka 1 saac uu karsan karaa oo hoos gelin karaa. mar ma ahan inuu maarta 1 saac bar uu kariyo. qofkii raba jilaacna 1 saac bar waa ku filan tahay. maasha Allah asxaabi had waa kana sidaan ku soo diyaariyay aad u jeedin maasha Allah wax laga sheekeyn karo ma ahan. macaankiisa Allah noo daweeyo. adinkana hadda waxaan idin leeyahay inta heli kartaa ha samaystaan. waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan. wixii comment aad ii dhaaftaan. waxaan kaga tagayaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.